saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xarunta dhexe ee Bulsho TV ayaa waxa uu dhignaansaday. Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed taasoo weliba ba'an dhalisayna khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Waxaa isbuucyadii la soo dhaafay lagu hawlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Haddaba iyada oo ay taasi jirta ayaa waxaa nasiib daraa in halkii dowladda federaalku ay doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaasi ay gobolka Gede ku sii daabureyso hub ciidan iyo weliba gaadiid dagaal. Waxaa shalay oo ay taariikhdu ahayd bay yidhaahdeen 19 Maarj 2021 hub gaadiid iyo weliba dagaal ciidan in laga dejiyey deegaanada daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa maleeshiyaha dowladda federaalka ay halkaasi ay geysay oo dagaal ka riday una geystay shacabka deegaanadaasi boob iyo barakicin. Waxaa iyana ayaan daraah ayaa lagu yiri iyadoo ay waddanka ka jirto marxalad kale guura, sidoo kalena uu dhammaaday mudaxiyeedkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo golayaasha sharci dejintu cid walba oo Soomaaliya danaynaysa ay ku baaqayso in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystiro carqaladaha hortaagan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Haddaba dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in mas-uuliyadda wixii ka dhashaa gurufkaasi colaadeed uu qof ahaan yeelan doono madaxweyne mudaxiyeedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ay noqon doonto xadgudub aan weligii cid ka harin. Ugu dambeyntii, dowladda Jubbaland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee danaynaya arrimaha Soomaaliya in baaq kasta oo colaadan lagu joojin lahaa ay hore u soo jeedinay ayaa lagu yidhi layskana indhatiray, carqaladna ay ku tahay heshiis kasta oo jiray ama gunaanad ku dhowaa kuna keeni karto rogaadin hor leh iyo weliba dibuleelid, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, kalaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahinta intaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.